كالسن تي في وعدك شعبك إيساد أياك تهاجن دالكاسي كينيا كدب دورشادي دالكاسي لوغا داريري إيه وكوغولي استميد حوينة حاتن دالد هاي إيهورو كينياتا وربحنا رتاسكو سابسو حينو إيه قدوني وريا آدن عيديد آدن يريزو دالكا كينيا يوا حكا تهاجن حيساد كدب مركي مدى حوينة حلكاسي لو داري إيهورو كينياتا إنو كوغولي استي دورشادي لغو مرمي إيه مدحتين مدى سي هيا أو سير كاريما قدا إيه دالكا كينيا أيا شعبك دالكاسو باقي إنه بلابان للملميز كودي عادي ها كدب دورشادي مدحتين مدى لغو مرمي ee ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in dalka badankiisu xasiloon yahay laakiin ay jiraan qulqulatooyin googoos ah oo uu sheegay inay yihiin kuwa qaswadayaal ah waxa uu sheegay in booliisku difaaci doonaan dadka rayidka iyo hantidooda waxana ugu baaqay in dadka si mas'uuliyad ku dheehanta ay u adeegsadaan baraha bulshada ilaa hadda waxa warar ku sheegayaan in 3 qof booliisku ku dileen meelaha ay ku badan yihiin taageerayaasha musharrixi mucaaradka ahaa waa Raila Odinga taageerayaasha Uhuru Kenyatta ayaa wadooyin magaalo inka keen iyo ku dabaal degaya halka meelaha ay ku badan yihiin taageerayaasha musharrixi mucaaradka Raila Odinga ay ka dhaceen mudaharaado booliska ayaa lagu soo waramayaa inay sunta dadka ka ilmeysiisay ku rideen dadka ku mudaharaadaya xaafado ku yaala magaalada caasimada Nairobi iyo magaalada galbeedka dalkaasi ku taala ee Kisumu Kenyatta ayaa shacabka ka codsaday xasilooni waxaana uu sheegay in aanay aynadan u ahayn in lagu noqdo qulqulatooyinkii dhacay doorashadii 2007 qalalaasaha ka dhacay doorashadii 2007 waxa ku dhintay in ka badan 1000 qof waxana ku barakacay 500,000 qof oo kale hase ahaatee ilaa tan muu hadal Raila Odinga oo ah musharrix la tartamayay Uhuru Kenyatta